beelaha muuse abokoor habar carfaan cumar iyo saleebaan arab oo u baqaya koodi ka ahaa yo isku haynta beelaha soddonka sanno kala aakhaayirsanaa oo markii koowaad wax isku aaminay waxa kaloo maanta qosol lahayd maayirka berberaa iyo maayirka gibiley inay kheeriyooyinka magaalooyinka haka ka jaaseen heesahii sharmabooy ee aabbooy mar kale mar kale aabbooy mar kale cabdicasiis cagi weynoo iska a nin siyaasiyo ardulaahi shamisa inuu ugu ololaynayey musharaxa madaxweyneha xusbiga kulmeya waa muuse biixiye hooyadii cadar baa nool wiilka nuux maxamed ee xirsi cali xaaji xaans iyowadani oo kaa oo ka shakiday in codka ururnimo uu ku taageeri waayo xusbiga waddani oo uu kala weexdo wa taageerayaashiisa tan uu kaa u arkayey fursadda keliya ee uu ku noqon karo xusbiqaran markuu isku helo taageerayaasha ururka kaa taageersan iyo kuwa xusbiga waddani badhkooda codka ugu shuba wuxuu arkayey fursad ah inuu markiiba soo boodi doono beelaha muuse a bokor habar carfaan cumar iyo saleebaan arab oo u baqayo koodi ka ahaa waa xaashi qabyo iyo dheere muxuu ah marka hore heshiiska ay wada galeen duulkan iska bahaystay duulka haysta meesha yaase hadda dareemaya cidhiidhiga maxaase sababay cidhiidhiga xirsi cali xaaji xasan guddoomiyaha xusbiga waddani siyaasi saameyn weyn ku le gudaha somalilan ayaa cadaadis weyn ku saaray madaxda xusbigiisu inay muujiyaan isku mid ahaanta guusha cirro iyo midda xusbigu inay tahay wax loo siman yahay labada codna ay fagaarayaasha taageerayaasha uga wada weydiiyaan musharaxa iyo xusbiga macquulla aanay ahayn inta musharaxa la dhiso in laga tago xusbiga waana sababta klifti xirsi cali xaaji casan inuu geed dheer iyo mid gaaban bow fulo sidii xusbigiisiiyo musharaxiisiba u wada guulaysan lahaayeen wuxuu keenay qorsho kale oo aanay marka hore kuba jirin jid walka wuxuu dadaal badangeliyey sidii uu taageerayaashiisa uga dhaadhicin lahaa astaanta cusub ee mowqifkan lagu xambaaraiyo ah laba faroodo kor loo taagayo labadan farood ayaa xabad kaga xanuunkallaageerayaasha urur siyaasadeedka ka ahya qaar ka mid a mas-uuliyiinta ururkaas <muchos> nin isku sheegay inuu yahay afhayeenka ururkaas ayaa u yimid t v maanta waxaanu sheegay inay tahay wax laga xumaado in fagaarayaasha waaweyn ee magaalooyinka dalka xisbiga wadani madaxdiisu ay kaga qudbadaysa labada codba waxaynu siinaynaa musharax iro laya iska daa muse cabdilee nuux maxamed baa yaabay waxa ay u muuqataa dhaqdhaqaa isbedeldoonku markan mid sii diciifaya oo waxa ay ku kala shakiyeen siyaasadda iyo ajintaha inkastoo heshiiska ay wada galeen xusbiga waddani iyo urur siyaasadeed kakaa ay ahayd mabdac iyo qorsho dhigan marka uu soo baxo xusbiga wadani inuu saami ka helo urur siyaasadeed kakaa dhanka kale haabeelaysan in la isku taageero oo beesha uu ka soo jeedayo hogaamiyaha ugu sarreeya urur kakaa iyo musharaxa madaxweynaha xisbiga waddani inay markan wax isku shushubtaan oo midibo meel in yar wax uga qaridho tan ayaa ahayd heshiis iska afeyd marka laga imaado heshiiska qoraalka ee xukuumaddiio saami qeybsiga heshiiska aafeydna waxaa uu ku salaysan yahay kolba sidii hogaamiyaha halkaa jooga u kasban lahaa inka habaryuunis iyo garxajis oo aan la kala reeban ay cod ka hesho waxay ka iman kartaa un saamaynta u la imaado hogaamiyaha xusbigaas iyo dadka kuu heliya ay uga kasban lahaayeen bulshada beelweynta garxajis sidii ay codka ururka ka usiin lahaayeen balse maaha wax waraaq loogu qori karo sida caqliga saliimkii u amisan yahay amase aad ka dhex garan karto si lamida xusbiga wadani lafdigiisu waxay ahayd marka horeba inuu cadeeyo urur siyaasadeedka kaa iyo beelaha salka ku hayaa ee aaminsan ina iyagu yedla ka yihiin in cododka ururnimada uu isaga laftigiisa urur yahay oo u doonayo inuu dib u noqdo xusbi musharaxana uu la doonayo gul aanu tkaawuhaynin kasbadaansi ay iska leeyihiin waxa caawana war-saxaafadeed soo saaray guddida isbahaysiga ee ka dhaxeeya urur siyaasadeedka ka haya xusbiga waddani kuwaasoo igman ilaalinta iyo ka hortagga wax kastoo khatar ku ah heshiiska is-afkarad ay wada galeen urur siyaasadeedka kaah iyo xusbiga waddani iyo isku haynta beelaha soddonka sanno kala akhaayirsanaa oo markii koowaad wax isku aaminay xuja ayay ku tahay mas-uuliyiinta kala hogaaminaya ururka iyo xusbigan haddii wax ka weecdaan dhankooda dhowaanunbay ahayd markii aynu arkaynay siyaasi si weyn ugu jira urur siyaasadeedka kaah oo fagaaro kaleh kuwa ballanka ka baxoo wacadka ilaahaydin qabay tan ayaa ku tusaysay in xogaa shaki yari yimid balse aanu weli dibadda u soo bixin se fulkaanuhu wuxuu qarxay maalintii toddobiiyo labaatanka aktoobar ee u walalaa ulahaa xusbiga waddani oo mas-uul kastoo xusbiga ka tirsana waxa uu shacabkii fagaaraha joogay uu sheegayay codka koobaad inuu siiyo musharaxa madaxweyneha xusbiga waa cabdiraxmaan maxamed cabdulaahiye halka uu cod ka labaad oo lambar nayn noqonayona uu siinayo isla xusbiga uu musharuxu ka sharraxan yahay ee waddani tan ayaa ahayd rajada ugu weyn ee uu qabo wiilka nuux maxamede xirsi cali xaaji xasan siyaasiga cabqarigee faarax cabdullee soomajeystaanka axmed faarax iyo birlabta maxamed axmede reeraage kanoo in badanquu dareyrayay amase sugayey maru inuu jaaniskiisiiyo maalintuisu timaado hadda waxa ay muuqataa in layskugu yimid halkii uu isagu rabay horena waxaa uu sheegay maraan dheerayn iyadoo burco la wada fadhiyo habar jeclo labeenteediina joogto musharaxa madaxweynena kula sugan yahay madasha inay tahay maanta wuxuu ku faani kara halkii uu shalay ku baaqayey isagu in maanta habar jecla iyo bulshadii kale reer somalilanba la garatay oo laiskugu yimid waa xusbiga wadani iyo in la dhisa cabdiraxmaan maxamed cabdulaahiye dhanka kale maanta waxay ahayd maalinku weyn taageerayaasha xusbiga kulmiye iyo jamaahiirta taageertaa xusbigan afar iyo tobanka sano soo hortaagnaa bulshada inkastuu xusbi siyaasadeedkii ingiriiska ka telinayey dhacay kaas oo afar iyo toban sano hortaagnaa bulshada reer britain waxaa la filaya in kulmiye meesha laga saaro balse xaalku wuxuu noqday mid aan sidii loo moodeeyey ahayn kulmihii waxa uu soo dhigay cudud siyaasadeedtii ugu weyneed maanta oo maalmihii hore oo dhan waxay noqonayaan wax iska maaweelaa hadda ayuunba iu egtahay inuu ololuhu bilaabmay maadaama malaayiin qof iskugu soo bixeen magaalooyinka waaweyn musharaxa madaxweyne ee xusbiga kulmiye muuse biixi ayaa diyaarad iskugu maray saddex gobolo ee somaalilanda siduu taageerayaashiisa halkaaula soo hadlo uguna soo qanciyo inay cod ka siiyaan mar kale dhacdadan ayaa ahayd mid dhif yo naadar kuwa gudaaca geeska afrika dhulka soomaalida iyo dalka somalilanba inkastaaanay soomaalidu haysanba nasiibka reer somalilan oo aanay ka dhicin doorashada ay qabsadaan reer somalilan guud ahaan dhulka soomaalida haddii ay noqon lahayd kuwa dalalka ah iyo kuwa maamulada ahba marka aynu intaa kaga nimaadno waxaa kalooo maanta qosol lahayd maaya cirka berbera iyo maayirka gabiley inay kheeriyooyinka magaalooyinka haka ka jaaseen heesadii sharmabooy ee aabbooy mar kale markale aabbooy mar kale tan ayaa maxnad tiraysaa mas-uul mas-uul kale wuxuu doonayaa waxaan odhan lahaa waxaa laga soo beddela haddaad dad waaweyn tihiin marka dambe dhowaan ayay ahayd markiianu aragnay cabdicasiis caga weynoo iska a nin siyaasiyo ardulaahi shamisa inuu ugu ololeynayey musharaxa madaxweyneha cusbiga kulmeiya waa muuse biixiye hooyadii cadar baa nool ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u barakeeyo balse madaxweynaha waxqabad iyo wuxuu qabtay ugu olole inay hooyadiin nooshae waa nasiib iyo qadarta ilaahay mase ah waxqabad iyo fiicnaan uu dheeryahay bulshada reer somalilan iyo madaxdii isaga ka horraysay guud ahaan ka hadalka barnaamijkan iyo xogahanoo is-xambaarsan waxaan kaga tegayaa intaas yaamiyeyne ma jirtee reerkaana ha istajiyaan reer waddani waaa caddeeyaan

qofu ololaynayso aragti aad ku iibgeyn karto inaad ku iibgeyso guud ahaan barnaamijkuna sidaas ku dhammaadaye rawxmaqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro mana laha waxiinee waa madal xoroo furan la jaanqaad